madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa saaka soo kormeeray deeqda weyn ah qalab caafimaad isku jira oo ururka Sweden SOM uu soo diray wasaaradda caafimaadka Soomaaliland sidoo kale waxa uu madaxweyne ku xigeenka soo indheendheeyay kaydka guud ee dawooyinka Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyaga gaasimaha guud ee wasaaradaasi ayaa sharaxaad ka bixiyay deeqda dawooyinka ah iyo hawlgallada shaqo ee kaydka dawooyinka Soomaaliland waxana hadaladoodii Raf weynay noo tahay maanta inaad nala eegto qalab aanu la wareegnay oo aanu kala wareegnay hay'adan Swedish SOM. Qalabkani wuxuu ka mid yahay qalabadii awalba inooga iman jiray wadamada Scandinavianka ee ay ku soo caawin jireen cusbitaalada. Laba container oo qalab ayaan la wareegnay. Wuxuu iskugu jiraa qalab caafimaad sida sariiraha iyo mishiino sida ultrasoundada centrifugeyada iyo waxyaalo facilities ka sameeya sida wheelchair iyo laydadka theaterka qaliinka iyo waxyaalo badan oo caynkaas furaashiyo dhar wax caynkaas midna madaxweyne ku xigeen waxa kaaga mahadcelineyna booqashadaadan kooban ee shaqo aad maanta ku timi wasaaradda horumarinta caafimaadka gaar ahaan qaybta supply chain-ka ama istooradeeda lagu kaydiyo qalab iyo daawooyin wixii qaran ahaanaynu haysano ku dheeraan maayo alxamdulillaahi rabbil caalamiin qurbi joogta reer Soomaaliland dadaal aad u badan bay geliyaan sidii ay dadka reer Soomaaliland u soo gaarsiin lahaayeen marba wixii ay ka helaan dhulka ay ku nool yihiin ama qalab ha noqoto ama daawo caafimaad ha noqoto mahad aad u ballaaran baan u jeedinayaa Sweden SOM dadaalka aadka u badan ay geliyeen inay qaran ahaan inaga caawiyaan in baahiyaha caafimaada jira ay buuxiyaan anaguna wasaaradda caafimaad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha allahu sida ugu fiican aan uga faa'iidaysano alaabtayna soo gaadhay waxaan aad iyo aad runta ugu faraxsanahay inaan halkan maanta joogo meeshii stoorkii weynaa ee wasaaradda caafimaadka runtii lagu keydinayay qalab iyo daawaba iyadoo aan la kulmay in laba container oo communityga reer Sweden ee la yiraa Swedish SOM ay keeneen laba container oo qalab ah oo runtii aan la socday warkooda hore madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu wasiirka ku amray markay u sheegeen in qalab loo baahayo qiimo leh in la keenayo wasiirka ku amray in kharashka la bixiyo ay soo dalbadeen hay'adda soo dalbadeen runtii waxa muhiimaddu tahay sa sheegeen agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku in baahida iyo iskaabaan iyo baahideena iyo qalabka imanaya inay iskaabaan baa muhiimaddu noo taala iyadoo lasoo dadaalay haddana hadday baahida iyo iskaabi waayaan iyo iyo qalabkii way noo maajgareen waayaan waxay noo baahnayn dee waxay noqonaysaa hal bacaad lagu dhisay iyagus aad iyo aad buu maasiin runtii soo dadaaleen wasaaraddaasi dee haddana kulli ayaga doonta waxay yimiday iyo waxaan qiimaha ku baxaya iyo sida maarata ay sukaabayaan Asmeyn Dhalacag Star TV Hargeysa.